اللي بنا احمد محمد ديريان انا كم ده مدنيا شاقل كقوله هو كيلو اسمان لالو ما توربين تقول هذا ما قال هذا الجيسا يجوا هرين بوا حوان بلي شعب كسمان لان حسك السداد يتمان كمية وحانو باقو دري ما ذحض الصومالية عيد مبارك عليه وعيد وعيدي او كلين ولا متعي وحلدت كسمان ده كان من مضض والعلاقة ويسكم ده مضض سياسة كل جدسنا لكن وطني مضوا قاعد وطني مضوا ميت إنك ميت بالين سومالي إنك على راح وسومالان دربناه لكن هكاوي كسوق هي ميلينه لكن سياسة هي بالحسب قاقل هي بالحسب قاقل هي بالحسب قاقل وهل كذا لكن سومالان حدين هاي ميت بالين هاي ولا لين هاي إن ما ده يباتين ميل بنكود قاعدنا هل هدي كيد إنتنا على كسومالين ملو و 18 مي مالتي وطنكا سومالان لي راح يمكا ee gobolnimada qaatay 1960 June ee gobolnimadoodii la doontay walaal jacayl iyo shan Soomaaliyeed bal isku keenaya waa maalintii uu qabow aynu isqabo weynayna marka aynu u tagnay aynu Soomaali moodeenay aynu gobolnimadii la soo noqonay ayay maanta 28 sano ba ayaa laga joogaa iyo 12 la dagaalamay waa 8 sano maxaa isku keenay hal deew waxba marka waxaan leenahay walaalayaal kala qoosan qoomada aada waxaan noogu dhegan tihiin waan qoran laanahay laba dowlad walaal ah oo chaara oo isku soo buhulugay noqono sida Eritrea iyo Sudan maanta ay u kala go'een ay u kala go'on inta ka kala dhimatay iyo ku kala dhintay in ka badan bayna ka inaga dhimato balawaati laga raacay babacaadii ma ka soo bixi in mar dambe Soomaan in ragina iyo nimadina halka joogay ma ka wabaan jooga ma in dhalan beriga xun iyo xun ku dhalay baan karaysanay in la isku soo noqdo oo la isku soo noqdo babacaadii ma ka soo bixi it will never waxaan dhici karin weeyaan marka intaynu dadku ino la yaabi lahaa eedinkuna wax la doqoni meeshii laga raacay ma garan qofada laakiin meeshii laga raacay ma oga war waxayna haysta ee muqdisho ee maaluu bamku qarxayo ee bilaad ku qarxaysay oo loolaysay waa isheedii waa wixii aad naga kasbateen marka aanu ni ducaynay aynu isku ducaynay baan leenahay waala qamcaar soo raasar farxad kan xutul fisha ka istaar hargeysa.